aan ku bilowne mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine magaceeda ama sumadeedu ay tahay MI8 si gaar helikobtira ayaa duqeymo adag lala beegsaday in dhulkana lasoo dhigay. Nidaamka difaaca ee dowladda dalka Ruushka oo adeegsanaya habab kala duwan ayaa diyaaradani dhulka ku soo halgaaday. Sidaasi waxaa laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka, General Igor Konashenkov ninka la yiraahdo. Waxa uu yiri isaga oo u waramayay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka warka u fidisa la yiraahdo TASS, ayuu sidan yiri: ciidamadeenna dhinaca difaaca cirka iyo habkeenna dhinaca militariga ayaa joogtay dhulkana soo dhigay, buu yiri. Diyaaradda MI8 helikobtirta la yiraahdo waxay ku duulduulaysay, buu yiri, magaalo ka ag dhow magaalo la yiraahdo Orekhovo iyo sidoo kaleeto deegaan kale. Magaaladana waxay ku taalaa gobolka la yiraahdo Zaporojiye ee dalka Ukraine. Sidaasi General Igor Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sidaasi wariyey: ciidamada dowladda Ukraine inkastoo inta badanaa diyaaradahooda hawada u kici karin, haddana isku day ma mooga. Dagaalkooduna waa mid joogta, inkastoo aanay guulo badan gaarin, haddana Ukraine waa isku dayaysaa, wuxuun weerara in ay kaga jawaabto gantaalada Itaalka xambaarsan ee Moscow ka imaanaya. Waxaa la sheegay weerarkani in uu argoosi u ahaa markaasi weerar shalay dhinaca hawada oo ay qaadeen ciidamada dowladda Ruushka, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Moscow ayaa hadda waxa ay bilowday beegsiga xeryaha militariga dalka Ukraine iyo qaybo kale. Duqeymaha dowladda Ruushka ay ka geysanayso gudaha dalka Ukraine, tusaale ahaan 2 maalin ee u dambeeyey waxaa ku dhintay 260 ka tirsan ciidamada dalka Ukraine. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha difaaca ee xukuumadda Moscow. Sidaasi si lamid ayuu yiri: nidaamkeena difaaca ayaayana dhulka soo dhigay, buu yiri, 2 diyaaradood oo ah SU-25, kuwaas oo ay lahaayeen, buu yiri, ciidamada difaaca ee dowladda dalka Ukraine. Weerarkaasna waxa uu ka dhacay, buu yiri, magaalooyinka Kherson iyo Kharkov oo iyaguna gobolka ku yaala. Nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka ayaa laf dhuun gashay ku noqotay diyaaradaha wax iska caabinta ee dhinaca Kiyevka imaanaya. Moskowna imaka waxaaba ay sii daabuleysaa gantaalo hor leh iyo bambooyin ay sunka buuxaan. Magaalooyinka mashaqada ay ka taagan tahay ee ciidamada Ruushkuna ay xoog ku hayaan waxaa ka mid a magaalada la yiraahdo Barvenkovo oo iyana ku taala gobolka Kharkov la yiraahdo. Diyaaradda SU-25 oo ay leedahay dowladda dalka Ukraine ayaa iyana dhulka lagu soo halgaaday iyadoo aanay hadafkeeda gaarin. Xoogaga dalka Ruushka oo soo galay dalka Ukraine 4 bilood ka hor marka laga hadlayo dagaalka aan tooska ahayn ee aan ka hadlayno wararka sirdoonka uu ku hormaray, haddase 94 maalin gaaray ayaa isa soo taraya. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushku in badan kama faallooto marxaladaha dagaalka ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu ma aha mid degan. Inkastoo dowladda Ruushku ay isku dayayso xakamaynta marxaladaha dagaalka ee dalkaasi, ayaa haddana sheekadu waxay weli u muuqataa faanore
faanole faray kama qodna. Ciidamada dowladda Ukraine markii horeba tiro kuma dhammayn kuwa dowladda Ruushka. Laakiin sida oo ay tahay ayaa haddana xaaladdu way ugu sii dartay markii ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen magaalooyin horle. Dhinaca kalena militariga dalka Ruushka ma sheegin diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ukraine haddii ay geysteen khasaare kale iyo in kale. Haddii ay geysteen khasaare, haddii ay geysteen weerarka ay soo qaadeen khasaaru ka dhashay, iyo haddii ay xaaladdu caadi tahayba midna kama uusan hadal. Laakiin waxa uu sheegay in arrintu ay ku soo dhammaatay fashalka loo geystay, buu yiri, diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ukraine. Waxaa muuqanaya hadda in midna aan nuuxsan karin diyaaradaha dalka Ukraine maadaama si adag loola tacaalayo. Dhinaca kalena dowladda Ruushka ayaa iyana duqeymo kale la beegsatay, kagana argoosanaysay kuwii iyada lagu soo qaaday, waxaana ku dhintay hal qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Duqeynta ayaa ka dhacday degmin la yiraahdo Jarnobrgevka oo ku taala meel u dhow markaasi magaalada Kherson la yiraahdo oo ay imaka Ruushku gacanta ku hayaan. Kooxo iyaguna si weyn u taageersan ciidamada dalka Ukraine, isla markaana shacab ahaan u abaabulan, ayaa iyaguna weerar qaaday. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushku waxa uu sheegay in weerarka hal qof uu ku dhintay dad badan ay ku dhaawacmeen, ujeedadiisu ay ahayd, buu yiri, in aan kaga jawaabno gardarada Ukraine ciidamadeedu ay sameynayaan. Marka ay ciidamada Ukraine hal weerar soo qaadaan Raashiya, wax ka badan toddoba ayay ugu jawaabaysaa. Khasaaraha sii kordhaya ee dhinaca dagaalka ee ciidamada dowladda Ukraine ayaana hadda cirka isku shareeraya. Ciidamada Ruushku iyagu magaalo horle ayay ballasii wareegayaan oo xaalku kama qasna. Waa hubaal in khasaaruhu jiro, laakiin haddana sida oo ay tahay ayaa mar walba dhibaatadu waxay ku badan tahay dowladda Ukraine. Diyaaradaha dowladda Ukraine oo si dhif inaadara mararka qaar u kaca weerarna u qaada ayaa ku soo fashalama inta badan weeraradooda. Dowladda Ruushkuna waxa ay si degdega ama feejiganaani ay ku jirto ugu warhaysaa markaasi xaaladaha dagaal ee Ukraine ka jirayo waxa ay damacsan yihiin. Inkastoo dagaalada ay joogto yihiin, Ruushkuna ay horeba u sheegay inuusan Ukraine waxba kala hara doonin, haddana diyaaradaha dagaalka la isu adeegsanayo iyo hubka la isku macsalaameynaya ayaa ku culus marxalad walba oo gobolka ka jirta. Raashiya waxa ay khubaro dhinaca farsamada dagaalka ahay ku soo daabulaysaa dalka Ukraine si aanay dagaalka ugu jabin, iyadoo oo ciidamada Ruushkana la isku dayayo in la yareeyo khasaaraha ka dhalan kara dagaalka marka ay qaadeen ciidamada dowladda Ruushka. Si walba ee haataba, dalal badan oo caalamka ka tirsan ayay walaac ku haysaa xaaladda Ukraine iyo colaadda ka sii daraysa. Askarta dowladda Ruushku magaalooyin badan ayay gacanta ku dhigayaan, haddana waxaaba loo baqayaa caasimada dalka Ukraine. Magaalo kale oo Lviv la yiraahdo kuna taala dhinaca dalka Ukraine oo ay markaa si gaara galbeedka ayaa iyana dhowr duqeymo wajahday. Hadda Raashiya waxay si weyn u beegsanaysaa goobaha militariga iyo goobaha kale ee fariisamada ay ku leeyihiin ciidamada Ukraine lagu daray xarumaha tababarka.